wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland mudane Boos Mure Maxamed oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay Corneil Caare oo dhawaan ka goostay ciidamada qaranka Soomaaliland isla markaana u talaabay xuduudaha ee Soomaaliland la wadaagto maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaana hadaladiisi ka mid ahaa Caare wuxuu toobay ba uu ka tagay ciidan markuu ciidanka ka tagay waa hadee haduu cabasho sheegay wadadii cabashada ee caadiga ahayd inuu maro mana aha shacabi dad badan baa wax isweydiiyay beelihi waa la dhameeyay caarada arrinkiisa maxaa loo dhameeyay waa caarada horta wuxuu ahaa nin ciidana beelahana beela shacabi uu istiray bay ahaayeen ciidankuna iskiiba wuxuu leeyahay shuruuc gaar ah uu leeyahay dabadeed waxaanu tagnay elf weyn tiribkan maaha waa tiribkii hore step step baan doonayaa umada Soomaaliland ugu ka leergareeyo elf weyn waxaanu tagnay caaro markaa ciidanka ka tagay oo jooga agteeda oo gaari kale haysta halkaa ciidamada qaranka iyagu waajibaadkooda gudanaya waxay aad u rabeen ba inay qabtaan isagay gaarigiisaba mar haduu dee noqday nin ciidanka ka fallaagoobay dowladdan oo dulqaad badan muujinaysa oo ah markaan anagu aada wuxuu sheegsheega weynay qasab waxay noqonaysaa inaanu wada sheegno oo aada u daraynaysa inay arrimaha beeluhu dhammaadaan baa yidhi amar bixiyey amarka dowladdu wuxuu ahaa inaan isaga gaarigiisa la qaban si aanay carqalad ugu iman nabadgelyada loo fadhiyo beelaha oo aanay isku dhex gelin arrinkiisa iyo arrinka beeluhu inaan la qaban isagana xidhiidho gaara baa lala sameynayo inuu ciidankiisii iyo wixiisii la xidhiiro oo ay dee arrinkiisa uu ciidan ahaan ku dhammeeyo beelahana aan u dhex gelin dabadeedna taasu number one bay ahayd waxaa jirtay haddana isla anagoo joogna inuu laba gaari ka haystay labada gaari meel ergaabiyo elfoon u dhexaysa buu galay waxaasuna wada maragbayn leeyihiin wuxuu qaatay mushaahar ciidanka loo soo waday buu jidgooyo u galo uu qaatay mushaaharkii markuu qaatay ciidamadii mushaaharka lahaa waa ku qanci waaye dowladdu waxay tii markaana arrimaha beeluhu balha dhammaadaane yay naga dhex gelini yaa waxba laga daba tegin halkaa waxaan u maleya meelaha ay wax kale ka dhasheen weeyaan korneylka dambe ka daba tegey leedo Jamaal guutadiisii buu ka qaatay lacagta Jamaal anagoo wada joogna odayaal iyo wasiirada buu noo yimi isagoo aada u caraysan wuxuunagu ninkan lacagtaga haysan maaye haddaanu ka soo qaadanayna annagu waxaanu tixgelinaynay nabadgelyada deegaan waxaa ka daba tegin baan hubaan Caare iyo ciidankiisu ceeriyaan halkan leeyahay saddex nin baa lagu dilay labada dambe mooyaane ninkii hore isagii ciidankiisa dilay markaa uu samaystay dabadeedna waxa la yiri markaana bal beelahani waxaanu inaga dhammaadeen inta badan inagu dowlad baynu nahay ummadeena dulqaad baynu u leenahay halka nabadgelyaha lagu eego iyadoo weliba halka anaad uga mahadnaqayo beesha uu dhibtu soo gaadhay oo aada noola qaadatay iyo wasiirka arrimaha gudaha aada ugu dadaalay oo beesha ku qanciyey in arrinka Caare uu yahay arrinin ciidana iyo dowladda u dhexeeya Caare sidii kuma joogin iyadoo beelahii nabadii markii aanu galay baa maalin walba beel baa casumaysay dadka waxay casumaysay beesha kale dabadeedna si isdhexgalkii loo sameeyo iyo guddidii bay casumadu samaynaysay dabadeedna suldaan ka mid a salaadiinta beesha Caare kasoo jeeda
baaqado uu ku sameeyay bohol meel leeyda magu bohol ku sameeyay qadada waxa loo sameeyay labada beelood madaxdoodi iyo gudidii dhexdhexaadinta qadadii bay qabteen isagoo suldaankiisu la socdo oo wado oo dadka isagu casumay buu dhexda u galay halkaa waxay noqotay qadadaas inay ku baaqsato goobjoog waxa ka ahaa salaadiin fara badan oo deguddii la socotay iyo guurtiba salaadiinta waxaa ka mid ahaa suldaankiisa cali cumar waxaa ka mid ahaa suldaan siciid yuusuf xaaji ducaale waxaa ka mid ahaa suldaan bulbul waxaa ka mid ahaa suldaan dhawal oo isna guddida kale guurtida qolooyinkii ka socday ahaa iyo salaadiin cidda ka badan halkaas uu galay dadka iyo guurtida maalintaana deegaanka meel walba uu ka xigay haddii wax lagu samaynayo iyadoo ay sidaa tahay maantana weli annagu xukuumad ahaan in sharciga sidiisa loo wada fuliyo aada uma rabno isagay ku xidhan tahay iminkana maadaama halkaa ka dhinka leergareeyey hadduu nabad qaadanayaan isaga ku xidhan tahay oo dee somalilaand buu ka mid yahay somalilaandna qofna kama maarato haddii uu leeyahay waa soo dagaalamayaa isagay jirta labada tuu qaataba sida ugu wanaagsan baa looga jawaabaya cabdi samed ali axmed telefishinka caalamiga star tv hargeysa